soomaali intaasoo jeer bay isdishay waa la heshiiye waxaan akhrika waa la heshiinaya iyo qof muslimoo xaqdarre lagu dilo ilaahay agtiisa waxa ku fudud adduunka inla waayaba anuu waxaan qabaa laascaanood inay somalilan kasoo baxdo oo reer laascaanood ay ku wareejiso inay xukuumaddu qayb dhan oo dalka kamid a oo qalalaasa ka taagan yahay kasoo baxdo soo dagaalada iyo rabshadaha iyo arimahan taagan goboladii kale kuma fidayaan dadbadanay ku ogolayn oo maamulkaagana akoleyn dimaqasbiargariiqan dalka waad ka maqnay dabcan waanad la socotay xaalada sool ka jirta balsaad u arkaysay adugu arintaassay kula muuqataruaaanti arintan sool ka socota waa arin runtii laga wada naxo dhamaan shacabka somalilan rutii waa arin ay ka murgeysan yihiin waxaa ka dhacaya halkaasi sidaanointa badanaan ogahay runahaantii anigu dhowr arimood baan arintan ka oran lahaa maadaama runtii <imitation> intiiwaaa soderutiiamaarintab ka maqnaa dalka maadaama haddaan runtii kasoo noqday waxaan u araao ota waaan marnalanaga balayn wi inagu aynu diidaan ukumadenu diida aynu ku doodi jirnay cid kale inan ula tagaaagwaiy dowlad baa ina duqaysay adaicnagu riday inalaysay dee tii mid la mid ah inaad cid kale uula tagto ood ku samayso horta waa qalad anuu runtii waxaan u arkaa in magaalada lascaanood xukuumaddu ay duqayso madaafic lala dhaco oo shacabka la qaxiyo waxaan u arkaa rin qaldan qaxitaanka waxa la yadhahdo waynu soo aragnay iyo dhibtiisa in hoygaaga lagaa qaxiyo oo adigoo waxbarashadai wata lagaa qaxiyo oo ganacsigaagii lagaa qaxiyo oo meel cidlaa laguu saaro oo runtii noolol cusub aad bilowdo oo wax kasta aad ziro kasoo bilowdo dhibta ay leedahay wansoo aragnay qofkii arkay baana dareemi karaa maanta dhibta haysataaruant wa ukmaota waa qarad xukuumadu inay magaalada ay duqayso oo hub la dhacdo arintaasi waxaanu arkaanqaradtay

wuxuu leeyahay adduunka oo la waayo iyo qof muslimoo <muchos> xaqdarre lagu dilo ilaahay agtiisa waxaa ku fudud adduunka in la waayoba anuu waxaan qabaa lascaanood inay somalilan ka soo baxdo oo reer laascanood ay ku wareejiso oo runtii la joojiyo dhiigga la joojiyo waxaa labada fudud waxay labada tahay inaynu qaadano ay xukuumaddu qaadato inay laascanood ka soo baxdo in dhiig muslimiin la daadiya adag oo aadau culus waxaa labada fudud in lascanadu laga soo baxo oo ciidanku ay kasoo baxaan oo dadkaasi muxay laga joojiyo dilka iyo dhibaataa laga joojiyo waxaan runti anigu aan leeyah xukuumadu waa inay kasoo baxdaa magaalooyinka dhibaatadu ay ka taagan yihiin ha ku wareejiso ciidanka somalilanee deegaankaas kasoo jeeda dadka deegaankaasi ha ku wareejiso iyadoo ha kasoo baxdo marka ay ka soo baxdo wadahadal markaildwadaaamarkau sababtu waxay tahay in meeshaasi dagaalku sii socdo da. oo dhiigu daato iyo in lascanod laga soo baxolabaasoobaoaadacacabkamuxuu sa. ahaaye runtii deegaanka degana waxaan leeyahay dagaalku dhibaatadu leeyah waa lasoo arkay waxaan runtii leeyahay arinta waa dhammaanaysaa soomaali waa heshinaysa soomaali intaasoo jeer bay isdishay waa la heshiiye waxaan akhrika waala heshiinayaa markaa dadkan jaar baad tihiin waa isu dhowdihiin di isku deegaan baad tihiin arintaa fogaynina qof jaarku ah kuu dhow ayaa shi, say, mudan inaad waxla qabsato ood la heshiiso isagaa mudan markaa runtii waxaan ohan lahaa iyagana arrinta dejiya hawshana muxuu ahaaye hala wadahadal runtii ka fura oo halaga galo hawshana si nabadgelyaa runahaantii hlagu <laughs> dhameeyo dhiigga halkaa daadanaya iyo dhibta iyo muxuuaha qaxitaanka iy waaasaala joojiyo xukuumadana waxaan ku adkeynaya dadka meesha ka qaxay dhibta soo gaaha inay mucaawino gaasiiso walaqabato adkeynayaa madaxweynaha somalilanna waxaan leeyahay madaxweyne waa muhiim inaad yeelato dad lataliyaala dad ku dhog oo runtii runta ku sheega waa qodomuhiima haduu ninka madaxda uu waayo dad la taliyaala oo runta u sheega

Soo baxo. Soo baxo. Soo da iyo dadka inaad la tashato taladana aad qaadato wayar waxaad heegtay inay xukuumaddu kasoo baxdo sool sidee bay suurtagal ku tahay ama sax kuula muuqataa inay xukuumadu qayb dhan oo dalka ka mid a oo alalaasa ka taagan yahay kasoo baxdo soo dagaalada iyo rabshadaha iyo arimahan taagan goboladii kale kuma fidayaan waxaanu arkaa dadka inaan lagu xukumi karin qaab qofna laguma xukumi karo maantaqaaagmao daduadaanay ku ogolayn

markaa markasta waxaa muhiim ah de intii wax badan sii dhici lahayn dhib badan sii dhici lahayd horta in wadahadalka wadda loo sameeyo wadda kastuu ku suurtagelyaha markaa wadahadalku den la furo weeyaawaii